مدينة مامول قبلات كهير شبيل علي عبد الله عصبلي أيا وريرته وصو ساري مانتا وحو كشاكي قبل كهيران إن لقد قال لبا قبل وحانا مدح وينا هذا الذي سي كم إذا ها قضب وحا قضب كم إذا هو هرتا وريرته ذا هندا لفافي أيقو سابسان إن أي قبل كي هوري لو ديت كهيران مانتا إنو يحي لبا قبل وكلا كهيران يشبه الله سارة maalmo handa inuu dahab waalagii gobolka hiiraan ku sugnayn wada tashi degmooyin ay ku soo kordheen halka degmooyinka welibana waxaan meelaha qaarna aan tiidnay oo aan leeri degmoo ma qaadi karaan waxay ka dambeysay falsafadii ugu horeyn markii dowlad goboleedka heer shabeelle la dhisay barnaamijyadii aan qaadanay ee ahayd in hiiraan la soo gaarsiiyo laba gobol inay noqoto degmooyin saxana loo sameeyo oo degmooyinkuna ay yihiin kuwo isu jira distancigii loo baahnaa marka hadda wareegtadaas waa soo baxday waxaan leeyahay shacabka ku dhaqan hiiraan gobolkii hore loo dhihi jiray hambalyo maanta laba gobol oo sharci ah nidaamkii waafaqsan degmooyinkiisu maxuu ahaa ku dhisan yahay nidaamka dowladda federaalka ah ay ogoshahay degmooyin dhaqaale ahaan isbixin kara degmooyin shacabkoodu aada u badan yahay inta gobolka hiiraanna waxa magaalo madax u ah magaalada beledweyne gobolka shabeelle xasarana waxa magaalo madax u ah degmada weelubirte labadaa gobol gobol walba lix degmo ayuu ka kooban yahay unbaa guna looga dhigi jira ayadiina sababta uu gooyeyna wax kale ma ahayn xildhibaanada iyo madaxweynaha yani hala iska hor keeno ayay ahayd waxay soo socotaba ugu dambeynta haddii la arkay in ay xildhibaanadii xaqiiqda fahamsan yihiin ujeedaan waxa dhibaatooyinkii caqabada dowladda dhexnaga haya hadda waxaa lama huraan ku noqotay ku qasbanaaday inuu dagaalka toos u soo galo subaxa aan anigu kasoo degay magaalada jowhar habeenkii ka horreeyay waxaan ognahay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka ee ay xildhibaanada baarlamaanka hirshabeelle xilka qaadeen shirki uu la galay dhaqaalihii uu soo dhiibay hadda in uu leeyahay dhaqaalihii intaasoo bilood aan ka xayiraynay waa soo fasaxayna horta waa ilaahay mahadi anigu xildhibaanada waa xildhibaanadeyda waxaan hal iyo habeen u dagaalami jirayna waxay ahayd horumarka hirshabeelle iyo xildhibaanada inay xaqooda helaan mar haddii isagu baadil ha uga jeedo hase garwaaqsado inay xaq u leeyihiin in maxuu ahaa dunada ay dowladda dhex ku leeyihiin in maxuu ahaa la bixiyo waxaa haddana ilaahay mahadiya saakay hadda haddii uu xaqii ay lahaayeen oo ay helayaan anigu aada haamijka ka dhexeeya iyo arrinta laysku haysto ee ka jirta khaliijka khaliijka waxaa laysku haystaa waxaa weeye arrimo ku saabsan argagixiso iyo taakulaynta waxaa laysku haystaa burburin wadamo jiray waxaasoo dhibaato ah oo idinla runtii annaga dowlada laga horeeyo ayaa waaritaano fara badan ku samaynay balse annagu waxa weeye haddaynaan saaxiibkeen aaminin haddaynaan walaalka la garab taagnaa aaminin talowyaynu aaminayna malin maanta socda oo waxaanaan ku siinayaa sidaa iide ama meeshaan ka taagna odahay miyaanu anaga la safaraya cilaaqaadkii soomaaliya kala dhexeeyey aawa sacuudi arabiya cilaaqaadkii kala dhexeeyey